nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay inta aadan seexanin ka hor ducadan haddii aad akhrisato dembigaaga oo dhan ayuu ilaahay ku dhaafayaa. allahu akbar. xitaa xumbada biyaha badda haddii ay la eg yihiin dembigaaga, bal ka waran adigoo seexan raba haddii ducadan ay ku soo gaartay. laakiin waxaa iga ballan qaadaa inaadan kaligaaga ka faa'iidaysanaynin oo walaalahay kale u faa'iidaynayso. walaal sababtaada dembigiisa loogu dhaafay ayaa laga yaabaa inaad muuqaalkan gaarsiiso. nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka marka uu seexanayo firaashkiisa aadayo akhriya laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. intaas qofkii akhriya ayuu dhahay dembigiisoo dhanaa ilaahay u dhaafayaa. hirarka biyaha badda haddii dembigaaga uu la eg yahay ilaahay baa kuu dhaafaayo. ha seexanin adigoo ducadan akhrisanin.